مارسو كوي يتبان كيدي لبكون يساقال يتبان هرداع وحن مقالي ده قدي عاسمات ده قبل كشبه اللي لقو قبتاي كلن وجدد سيهاي سيدي لو حوتين لها اسبدل كدالك يديغان ككهانا قاضي لونا أدكايو مدنما دا يسكو حدناشا حكومة دا حسبغا يقايبها كالدوان إبلشدا شركانو اي كسو قايب غلين إن كبادان تدوبقال أو حبنود ومتليا وضايا اللغماتك علماء الدينك هوانك يدان يرادا ديغانك سومالي دا وكاك السعودي كوبية طوانك قبل ديغانك ككوبين هاي ايا وحا لا اسكولة فلنقايي هيركا او غارسي سنهاي اسبدالك قودية كتيرا دالكا ديغانك تيهوينك سياسداد يكوو بلشا لغالي اي مستقبلكا هادبا وضطاشي اي تلوالاق دير كدب وحا كتايب غالي شركو اي سوسارين باقا هوسكو حسن اوكا كوبان شنقودب كو fagaaraha wada tashiga xukuumadda xisbiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanku waxa uu bogaadinayaa isbeddelka heer qaran ee uu hormoodka u yahay ra'iisul wasaare dr abiy ahmed ali iyo mid ka heer deegan ee xukuumadda uu hoggaaminayo mustafa maxamed iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliyeed madaxweyne ahmed shire sidoo kale waxa uu fagaaruhu xaqiijinayaa ka go'naanshaha iyo gudashada kaalinta kaga aadan taabagalinta isbeddelka ka curtay dalka iyo deegaanka ba qodobka labaad si loo xaqiijiyo hiigsiga iyo tirtaanka umadeed ee shacabka deegaanka Soomaalida fagaaraha wada tashigu wuxuu tilmaan cad ka bixiyay in ay waajib muqaddas ah tahay adkeynta midnimada shacabka iyo midnimada hoggaaminta deegaanka sidaas daraadeed waxaan si buuxda u ballan qaadaynaa inaanu had iyo habeenba u guntanayno adkeynta midnimada shacabka Soomaalida deegaanka kulanku wuxuu xoogga saaray in dhammaan xuquuqaha deegaanka lagu raadsan doono sifo sharci ah oo waafaqsan dastuurka dalka fagaaruhu wuxuu si cad uga soo horjeeday fikir iyo ficil kasta oo wax u dhimaya midnimada deegaanka iyo dadkeena qodobka saddexaad fagaaraha wada tashiga deegaanka Soomaalidu wuxuu ahamiyad gaar ah siiyay xoojinta midnimada Itoobiya sidaas daraadeed waxaan wada jir u muujinaynaa ka go'naansheena ku aadan xoojinta midnimada Itoobiya ee ku dhisan ixtiraamka rabitaanka shucuubta sinaanta cadaaladda iyo sareynta sharciga waxaa la isla meel dhigay in dhammaan xuquuqda deegaanku leeyahay lagu raadin doono sifo sharci ah qodobka afraad fagaaruhu wuxuu mudnaan gaar ah siiyey adkeynta daris wanaaga iyo ka dhabsheegidda walaalnimada soo jireenka ah ee qoomiyadaha ku dhaqan deegaanada ay oodwadaataan nahay sida deegaanka oromada iyo canfarta sidoo kale ka qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen ka go'naanshahooda ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafyada deegaanada aan dariska nahay ugu dambeyntii qodobka shanaad sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay horumarinta iyo ku dhaadashada dhaqankeena wanaagsan inkasta oo sanadihii u dambeeyay dhaqankeena si ula kac ah weerar ballaaran loogu soo qaaday si loo barxo isla markaana loo suuliyo dhaqankeena suuban fagaaraha wada tashiga deegaanka Soomaalidu wuxuu garwaaqsaday saxartirka dhaqankeena suuban si aan ula sinaano umadaha kale ee dhaqankooda ku faana kuna dadaala horumarintiisa si loo helo bulsho leh karti ay ku barbaariso dhaqankeeda wanaagsan fagaaruhu wuxuu isla gartay in la aasaaso guddi farsamo oo soo darsi doona dhisidda gole guurti oo u taagnaan doona daryeelka dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed aad iyo aad baad mahadsantihiin.